gudoomiyaha cusub ee degmada waaberi ayaa si rasmi xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmadaasi oo haweenay ahayd. Waxaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Iglan Maxamed Ibraahim. xafladan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada waaberi iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi. goobta ay xilwareejinta ka dhacaysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ismaaciil Macalin Cabdi Guure iyo shacabka ku nool degmada Waaberi. Waa kan gudoomiyaha cusub ee la wareegay xilka degmada Waaberi Xuseen Axmed Culusow oo u mahadceliyay gudoomiyihii hore ee degmada isagoona sheegay in uu sii dhammaystiri doono howlihii ay gudoomiyihii hore degmada ka haysay. Marka hore waxaa u mahadcelinayaa gudoomiye Xaawakiin runtii shaqadii ballaarneed ee degmada usoo qabatay xataa dadka ugu qirsan yihiin dhammaan maamulka iyo dadka degmada waa mahadsantaan leh Xaawo shaqadii ballaarneed aa kasoo qabatay degmada Waaberi. Insha allahu tacaala anna meeshaasaan kasii wadi doonaa haddii ilaah iraahdo. Sida uu iisoo sheegay maamulka gobolku adeerkii warka furana Xasan uu sheegay degmada Waaberi ma aha degmo qabiil, waa degmo dad isku dhaaf oo nabadda jecel ay degan yihiin. Insha allahu tacaala anoo ka faa'iideysanaya fursadaas dadkaas u diyaarsan dowladnimadan, waxaan rajaynayaa inaan Waaberi horsoodi doono horumar haddii ilaah iraahdo. Xaawo Maxamuud Cali Xaawakiin oo ah gudoomiyihii hore ee degmada Waaberi ayaa iyana dhankeeda sheegtay in ay ku faraxsan tahay in xilka ku wareejiso gudoomiyaha cusub, waxayna sidoo kale tibaaxday in ay la shaqayn doonto gudoomiyaha cusub ee haatan loo magacaabay degmadaasi. xilka waxaan ku wareejin doonaa gudoomiye cusub, waxaan idinka codsanayaa sidaad igala shaqayseen inaad ula shaqaysaan. walow aan ahaa haweeneydii kaliya ama qofkii dumarahaydee kaliya ee 17 degmo ka gudoomiyaha ahayd ayna fiicnayd, maadaama markii horeba uusan jirin wax la yidhaahdo gender balance halka xabo oo 17 aan ku leenahay in gabar laga dhigo. laakiin ma aysan noqon, haddana waxaan u hoggaansamaynaa amarka dowladda iyo sida ayadu wax u bedelayso iyadaa nooga awlay. waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha cusub degmada, gudoomiye kusoo dhawow degmada. dadkani waa dad maxaa la yidhaahdaa diyaar u ah inay kula shaqeeyaan insha allah. sidaan ka bartay waa dad daacad ah, haddii ilaahay ku rooya wayna kula shaqeyn doonaa. intaa kabacdi waxaan rabaa inta aanan gelin inaan wax saxeexo, in dadkii ila soo shaqeeyey aan guddoonsiiyo oo aad ila guddoonsiisaan abaalmarino aan ugu talagalay. dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray digreeto ku aadan in aanan qofna xilkiisa laga qaadi karin, isla markaana qofna aan xilka loo dalacsiin karin. tani ayaa waxa ay dhaawacaysaa go'aankii uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.